saddex caruur oo ay dadoodu ku hooseyso 15 jir ayaa ku geeriyooday xeebta loo yaqaano nagfishta amaba goobta ay ku soo xidhaan doonyaha kalluumaysigu ee magaalada Berbera kadib markii ay maalintii shalay ahaa ay halkaasi u tageen si ay ugu soo dabaashaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay, iyagoo tacsina u diray eheladii iyo qaraabadii ay caruurtaasi ka baxeen, sidoo kalena uga digay guud ahaanba bulshooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay iska ilaaliyaan goobaha halista ah ee aan badda laga gelin. Waxay saddexda caruur ka koobnaayeen howlgal bay ka sameeyeen maamulka gobolku iyo maamulka degdegga kalluumaysiga iyo ciidanka baddu iyo ciidanka booliiskuba. Howlgalka laga sameeyay wuxuu suurageliyay in la soo helo laba ka mid ah dhalintii oo looga helo meel ku dhow degdegga kalluunka agteeda. Sidoo kale waxaa suura gashay iyadoo la joojin howlgalkii ilaa habeenkii lagu jiray ilaa iyo intii waagu ka beryayay, ayaa saacadu markay ahayd 6:00 subaxnimo waxaa mar labaad suura gashay in iyadana lasoo helo meydkii saddexaad ee ilmihii yaraa. Arrimahaasoo dhani meesha wax ka dhaceen waxa weeyaan wadankada kalluumaysiga ee Nagfish area iyo xeebsoorarka u dhexaysa caruurtu badda ka gashay. Intaan maran ka soo gudbo, halkan waxaanu sugannimay inaanu baaq ka jeedinno sida loo isticmaalayo badda iyo baddu waxay tahay. Marka ugu horreysa, baddu dadku waxay u yimaadaan ama ciyaalku waxay u yimaadaan inay aan ka xaraabaysan, laakiin baddu qofku ku soo talagelaya ama ha weynaada ama ha yaraadee waa inuu badda marku soo qabanayo ku soo talagalaa inuu meel cadow joogo tagayo. Meel cadow joogo, baddu waa cadow. Markaa meel cadow joogo marku qofku tagayo de wuu diyaar garoobayo, cadow wuu diyaar garoobaa. Sida cadowga lagu diyaar garoobayo loogu diyaar garoobo badda. Badduna sideedaba wax ku dishaa, laba nooc wax ku dishaa. Marka ay baddu ay marna caarayso marna soo buuxinayso waxbay ku dishaa, oo qofku isagoon ogeyn bay ku soo buuxisaa oo weydaarataa, dabeetana meeshii uu ka yimi haddeer bannaanayd baa buuxsataa intuu biyo ku jeedo. Markuu isaga baxbu doono iyay dabeetana uu bixi kar waayo ilqada, taa way ku dishaa. Mid kalena way ku dishaa oo baddu waxay leedahay godad bay leedahay, ama godad dhagxaneed ha ahaadaan ama godad kaloo ciidaho wax qodeen ha ahaadaan, qofku isagoo dabaala qoonin oo dhul iska maraaya ayuu dabeetana godkii ku dhacaya, dabaashana ma yaqaan, taana wuu ku dhintaa. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii ka dhinteen saddexda caruur oo ay ka baxeen, ayaan u tacsiyeynayaa Ilaahay inuu si miriyo iman ka siiyo in baddu caariday, oo markaa yaryarku ay baddii ay moodeen meel bannaan iska sii socdeen intii maryaa dhigteen adug 10 subaxnimo meelahaas ayaa qiyaastu ahayd ay iska sii socdeen. Markay socdeen dee baddu unbaa kusoo carartay, soo weydaartay, sidaa darteed bay markaa geeridu ku timi. Runtii waa geeri naxdi leh, oona aad uga xanuunsanayno haddaanu nahay ciidanka booliiska iyo haddaanu nahay maamulka gobolka iyo haddaanu nahay maamulka gobolka oo dhan iyo saraakiisha iyo aad baan arrintaa uga xanuunsanaynaa. Runtii halkan maadaama ay arrintaas way dhacday, way dhinteen, Ilaahayna samiriyay imaana ka siiyay waalidiintii iyo innagaba. Oduhu way kacsan yihiin, dooxyada 24 hours biyaa socda. Marka dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood waxaan uga digayaa in dadkan aan xilkastka ahayn ee xitaa gaadiidka wada 24 hours maanta booliiska qaranka iyo ciidamada qaranku waxay heegan ugu jiraan in qof weyn oo mas-uul oo hanti loo dhiibay ama ubad wada ay ka badbaadiyaan doox una ku tuuraysi kas. Dadweynaha sharafta leh markaa waxaan ka codsanaynaa laba qodoba, in maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista oo maalinta Berbera loogu badan yahay loo soo dabaaltago dhalinyarta reer Soomaaliland oo soo dabaaltegeen. Marka meelaha muwaasibka ah een xoogga saarnay een ciidamada dhignay ee batalaali eeriyadeeda ee lagu ilaalinayo dadweynaha oo dabaaltegeen, dhulkan kale ee dhibta leh sida shalay tolay ka dhacday dhibaatadu, waxaan leenahay arrintaa laga digtoonaado, laga digtoonaado. Ciddii hadda kadib aanu ku aragno dhulkaana tallaabada sharci waafaqsan aanu ka qaadaynaa aduu eebba yidhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saddexdan caruur ah ay baddu liqday ayaa abaarashantii iyo barkii galabnimo ee maalintii shalay ahaa laba ka mid a badda laga soo saaray, halka mid ka mid a caruurtaasina la waayey balse meydkiisa la helay subaxii saaka ahaa. Saddexdan caruur ayaa maanta lagu aasay magaalada Berbera. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.